welcome to my YouTube channel. Welcome all. I would like for you to subscribe, like, share, comment down below. I will be uploading inshallah every Monday and Friday. Welcome. asxaabta kusoo dhawaada qanaalkayga. Waa qanaal aan igu talagalay inaan ka faa'iidaysatiin Ingiriiska iyo af Soomaaliga isku tafsiiraya. Marka maalintii maalinkii Jimcaha iyo Isniinta baa videoyaal soo gelin doona iga sugaysiin insha Allah. Marka like gareeya, subscribe gareeya, share gareeya, hoosna comment ka bixiya waxaan saxay, waxaan khalday, waxaan ku daraayo, waxaan ka yareynayo. Please be kind guys and don't be hateful, no hateful comments inshallah. Thank you very much. Welcome. Alphabets. A is for apple. A is for apple. In Somali, apple wa tufah. Apple wa tufah. A is for apple. Apple wa tufah. Now you say it. A for ant. A for ant. In Somali, ant wa quranjo ama quranyo. Basically, what I said is wa in this sentence is or translates to is. Wa translates to is, and ama translates to or. Waxaan tafsiiraye wa iyo ama af Ingiriis baan ku tafsiiraye. Wa waxa waaye is. Ama waxa waaye or. Again, A for ant. Ant wa quranjo ama quranyo. Now you try it. B for boy. B for boy. How to say boy in Somali? Will. Boy wa will. Again, B for boy. Boy wa will. Now you say it. Now you say it waxay ka macneeni adiga dheh isku day. I was translating, now you say it in Somali. Now you say it. B for ball. B for ball. Ball wa kubad. Ball wa kubad. Now you say it. C for cat. C for cat. In Somali, cat wa bisad ama nyanyur. In Somali, there's two ways to say cat. It's bisad or nyanyur. Waxa u tafsiiraye bisada iyo nyanyurta. Now you say it. C for cow. C for cow. In Somali, cow wa sa. Cow wa sa. Now you say it.
For doll. D for doll. Doll in Somali is bombalo. Bombalo. Now you say it.